guddoomiye ku-xigeenada labaad ee u tartamaya guddoonka baarlamaanka ayaa waxay maanta hortageen xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee soomaaliya si halkaasi ay u jeediyaan khudbadooda waxqabadka haddii ay ku soo baxaan xilkaasi. Waxaana isku soo sharaxay 12 mashruuc oo maanta hortagay golaha shacabka, laba ka mid a ayaa tanaasushay, 10 kale ayaa waxay golaha shacabka ka hor akhriyeen khudbadahooda waxqabadka. Waxaana ka mid ah xildhibaan mahad cabdallah cabed oo hore u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, haddana ah musharax mar kale u taagan qabashada xilkaasi. Waxa uu sheegay hadduu mar kale uu ku soo baxo xilkaasi inuu isbeddel uu ku samayn doono golaha shacabka. Mudanayaal, yaynan ku sifoobin maroodi ilaahay awooddiisa ka qariyey. Wax la'aani waa halkeeda. Xuquuq la'aan ayaanu baarlamaankii 7-aad iyo kii 8-aad badankiisa ku soo shaqaynay, baarlamaankii 9-aad iyo 10-aad xildhibaan, shaqaale iyo ciidan midnaba mushahar ma waayi karin. Waa waajib golahan saaran in taanataano loo xisaabtamo. Isku celcelis waxa weeye 10 milyan oo dollar oo dakhli ah ayaa bil walba in la soo gasha. Sooyaalkii la soo maray annagaa xoogaalnimadeenna idiin hayna, laakiin xildhibaanada cusub ee dhallinyarada u badan ayay maanta u taallaa inaannu Ilaahay hortiisa ku mintidno sarraynta sharciga, isla xisaabtan iyo ka tarjumidda rabitaanka iyo shucuurta shacabka Soomaaliyeed ee aanu kitaabka Qur-aanka gacanta u saarnay, inaannu ka shaqaynayno danta dalka, dadka iyo diinta si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla. Wabillaahi tawfiiq. Qaar ka mid ah musharixiinta maanta hortagay xildhibaanada isla markaana halkaasi ka jeediyay khudbadahooda. Waxaan idinku codsanayaa dhaqan aan jiri jiray oo aan hore u lahayn, oo ay ragga aad loogu cusbeyn jireen haweenka in la ixtiraamo naloo hiliyo. Waxaan rabaa inaad ii hilisaan isiisaan codkiinna. Waxaan ahay awgaate sharciyaqaana, meeshana waxay u baahan tahay qof sharciyaqaana. Waxaana aad iyo aad aan u xasuustaa in baarlamaanku, xibnaha baarlamaanku ay mar walbaahi tacaddi tiro badan ay dareemayaan, iyo ayagoona helaynin dignitigii iyo qiyamkii ay ku lahaayeen bulshada, taasoo mar walba u fududayn lahayd inay waajibkooda si saxan ay u gutaan. Qof walbaahi waxaa laga yaabaa inuu eriya gaara uu fiiriyo. Anigu waxaan fiirinayaa baarlamaanka, ashkhaastiisa, tayeynteeda iyo isku dubaridda xibnaha baarlamaanka. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada ay hortageen musharixiinta u tartamaya qabashada hoggaanka guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenada. Shamarka Washington, Star TV, Muqdisho.